wareegi koowaad ee doorashada madaxtinimada dalka Faransiiska ayaa dhacaysa maanta oo xada. Waxay aad ugu badan tahay in doorashada lagu go'aamin doono wareegga labaad ee 24 Abriil, oo adag tahay musharaxa heli kara aqlabiyadda wareegga koowaad ee 100%. Madaxweynaha hadda xilka haya ee Faransiiska Macron ayaa markii labaad u tartamaya doorashada. Markii ugu dambeysay waxay ahayd guul weyn oo isagii xisbigiisa Republican ay jidka ku soo galeen, laakiin sidee bay hadda u socod doontaa? 20 sano ayaa laga joogaa markii Faransiisku dib u doortay madaxweyne fadhiyay. Su'aashu waxay tahay, Macron ma ku guuleysan doonaa inuu jabiyo habdhaqankaasi? Doorashada ayaa waxaa hadhayay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Macron si dirqiya ayuu uga qayb qaatay doodaha doorashada madaxtinimo ama ololaha codbixiyaasha badan. Dhibaatada ugu weyn ee waddanka Faransiiska waa qiimaha sare ee nolosha. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.